iyadoo maanta dunida muslimka looga wada dareeray tukashada salaada ciid al adxada ayaa waxaa sidaasi si lamida magaalada ceyrigaabe xarunta gobolka sanaaga looga dareeray tukashada salaada ciid al adxada iyadoo labadii ragcadood ee salaada ciid al adxada lagu tukaday garoonka daala stadium ee magaalada ceyrigaabo waxaana shacabka salaada kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ceyrigaabo culimowdiin salaadiin iyo mas-uuliyiin kale ugu horeyna waxaa dadweynihii halkaasi ku tukanayay khudbado kala duwan oo la xidhiidhay ammaanka gobolka u jeediyey maayirka degmada ceyrigaabo ismaaciil xaaji nuur bara saabka gobolka sanaag axmed cabdi falay iyo qaar ka mid ah salaadiintii tukashada salaada ka soo qayb galay waxaynu ka baryaynaa inay nabadka iyo amniga iyo iimaanka labadaba ugu horrayn ceelaf weyn sidaa ogtiin dad khayr qabaa lagu keenay salaadiin baa lagu keenay guurti baa lagu keenay waxgarad baa lagu keenay babkoodiina barcadkooda la isu mariyey ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu adkeeyo oo u xidho dadkaa u yimi ee salaadiinta ah ee guurtida ah ee ehlu khayrka ah ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro arrimaha kale jiraynu ognahay ee fidnada ah ee ka jira degmadeenna ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naka baktiiyo arrimaha jira ee degmada ceergaabo reer ceergaabow aan u guntanno ilaahay salaada inaka aqbalo dembigeennana allaha dhaafo markaa dhammaan waxaan leeyahay caalamka islaamka iyo dadka af soomaaliga ku hadlaba ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr. Intaa kadib, maadaama aan ka mid ahaa ergadii muddada bisha ku dhadhow joogtay ceelaf weyn, waxaan doonayaa warbixin yaroo kooban inaan idiga siiyo insha allah xaaladdu halkay marayso. Dhammaanba gobolka waxaan leeyahay madaxda gobolka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawsha in laydigu soo gaadho. Haddana meel fiican bay marasaa. Wiigan baa biidni illaahi tacaala loogu talagalay in la soo gabagabeeyo. Imaka wuxuun baa lagu maqan yahay uun agaasinkii iyo qodxa ka wada saaridii uun baa lagu maqan yahay, taasoo ay isugu midoobeen dadkii walaala ahaa ee labada dhinacaha labada beelood ahaa ee isku dhucu ka yimi oo qaybta ugu muhiimsan runtii qaatay. Ilaahay nabadda hanoo dheereeyo, hanoo waasiciyo, ilaahay yowmidiin gobolkii nabad ku waara ee nabad ku waara oo walaala noqda oo horumarka adduunka iyo aakhiraba hore u gala. Ilaahay hayna ka yeelo kullukum ciid mubaarak, dhammaantiinba nabad ku ciida. Horta awalan waxaan salaan qiimo badan idinka sidaa oo uu soo faray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaalilan, ahna ku simaha madaxweynaha qaranka. Salaantaa waa guddoomanay. Arrimihii ceelaf weyn sidaa la sheegay ayay aad iyo aad rulahantii meel wacan bay maraysaa, waa gebagebo. Sadyowgii walaala ahaa ee ay wax kala gaadheen ayaa qiimaha u weyn sameeyey oo arrintii soo fududeeyey. Waxaan leenahay ku sii dadaalo, sii adkeeya insha allahu. Waxaan halkan duco iyo ammaan iyo bogaadin u marinayaa golaha guurtida ee inoo yimi iyo salaadiinta guddiyada labada reerood ee dhexdhexaadka ah, ciddii ka soo qayb qaadatay ee hawshan nabadda u timi. Jazaakum allahu khayran jazaa. Tukashada salaada ciid al adxada kadibna waxaa dadweynihii halkaasi ku tukanayay wejiyadooda laga dheehanayay farxadda ciidda ay hawada isu mariyeen hambalyo iyo salaanta ciid al adxada awgeed. Dhammaan muslimiintu meel kastay joogto, waxaan leenahay ciidka ciidkiisa ilaahay subxaanahu watacaala haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Reer ceergaabo waxaan si gaara u sii leeyahay ciidka ciidkiisa ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad qab iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar ilaahay subxaanahu watacaala haynagu gaarsiiyo. Meelay joogtaba waanu hambalyeynaynaa macdal ciideyn baa u leenahay, amni iyo salaamo ku ciidaan u leenahay, barwaaqo ku ciidaan u leenahay. Waxaan dirayaa hambalyada ciidka shacabka reer Soomaalilan meel kastay kala joogaan daafaha adduunka iyo ummadda muslimkaaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa anigoo ah Boqor Maxamed Nuux oo ku sugan degmada ceergaabo. Waxaan leeyahay ilaahay maalinta maalinteeda caafimaad iyo nabadqab inagu gaarsiiyo. Marka hore ciid mubaarak, ciid mubaarak wal kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan muslimiinta ciiday, dhammaan jamhuuriyadda Soomaalilan, madaxweynaheeda, saddexda gola qaran, dhammaan tifigan star ilsar, dhammaan bulshada oo dhan baan salaamayaa. Dhammaan muslimiinta meelay joogaan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda muslimka ah waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta adduunyada ka joogaan.
waxaan kala ciid mubaarig leeyahay hooyada macaan oo joogta wadanka ingiriiska caruurtaydi in alaaliye intii garanaysa magacagii muuqayga waxaan leeyahay ku ciid caafimaad san bilaa ramaan ah ciid mubaarig kula caam waantum il khair ummada muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarig taqabbalallahu minna wa minkum bi salihaati al a'maal halka markaa waxa ka faa'iideysanaa salaan dhamaan laanta socdaalka ciidanka socdaalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horeeya general maxamed ismaaciil andeyb baan ka salaamaya waxaan u rajeynayaa dhammaan ciidanka socdaalka inuu sanadkan sanadkiisa ilaahay ku gaarsiiyo ciid barwaaqo iyo bashbash iyo cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo